السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتا شرفت له اسمقل أركتي وناكسن كسو دوادا قودوين ميديا ما أنت وركو اسكو مدرنا بلين يرادي براروكتي كدي ديسي قبود فاللدا إيو كقابنتا حلبانادا داناها ديغانكا إيو دادكا dhalinyaradaasi maanta waxaan u wadaa cimaamadan rabaa inaan madax ka saaro wixii la idin geystay ee gafaf ahaa inaan cimaamad idin ka saaraan rabaa codkeen wuu fogaaday meel fog buu gaaray wuu dheeraaday mar haddii madaxweynihii uu gaaray uu madaxweynihiina noo soo garaabay uu yidhi raggii u ammaamuday ee sheeko intay alifeen ay waxay doonaan sameeyeen u tagay madaxweynaha madaxweynihiin uu ku soo gacan sayro una sheegay in qof shaqo la geeyo ama qof jaclaysi meel wax lagu geeyo ay ka wanaagsan tahay in dad iyo deegaan si wada jira wax loo taro bal horta inta aanan falanqaynin muuqaalkii madaxweynaha waa kana bal ila dhageysta ku yimaado Soomaaliya 80% in ka badan qof oo wada in meel la geeyo oo rabo inta la geeyo qofkan ayaan dhaxda seeday أخيار دمو إسلا سعطو حلبان كودي وطو أضياشودي وطو قناعسدو نمي وضع نكان نربنا من هبل وحان دوا في عنتي هنا رير هبل الذين روائد أقان من الهبل الدقنتين ملك الدقنتين عيل بي ماله أو سكول ماله أو اسبتال ماله أو أمني بوليس ماله نكان مقلب ماله انت اسمحوك قلاه حلبان سيدة رميسا ما إس عيب سطي عيب ما كوكرتا ما سريقتا درين نوعيه أيات يعني دريميسا درين كاقو هالكي تاقينيه ما أنت مركي مدحوينها أد أتكتي إيه مدحوينهون جوابتي سداسي نقطي مدحوينه وما تسنتا ورطا مدحاها الراقو كون جارنا وحان كارا لقلينينا نمان كان جدك خلدان كسعودية قردجاحة دادكي إيه متلان انت دوشة marsadeen qof ayagu ay rabaan ay iska wataan waxa la ii sheegay ninka la waday odayaasha la waday odayaal oo qaraabadaba ma baahayn kuwa shan caleemood ah iyo kuwa kale oo maxaa la yiraahdaa cadalo laga keenay iyo laba xabo cid lagu dhaxdaray madaxweynaha loo geeyay waxa la yiri ninkan noo geey shaqo war deegaankii iyo dadkii aaway maalin walba qaylinay wax idin sheegnay warkeenu waad yareysateen laakiin maanta ayaa fallaar wadnaha idinkaga dhacday waan ka xumahay in dad magacayga iyo magaca dhalinta iyo dadka iyo odayaasha iyo akhriyaarta iyo haweenka magaca Soomaaliyeed magac ku leh sharaf ka mudan inaad sidaa uga ciyaartaan buug ilmo yar oo hadda iskuul la geeyo camal ku feegaartaan magacii waan ka xumahay aad baan ugu xumahay wallahi aad bay ii dhibisaa laakiin dad garan kara ma tihiin waxaad tihiin dad indhahooda inta ay qabtaan kaliya garta raggii ka daba alalaasi jira maanta maxay sheegi doonaan alalaas durbaanka ka daba wada wax matarayaasha ma gudbayaasha asal madooriyaasha Cusmaan Daalo 16 sano bartii u taagnaa uu taagan yahay ma gudbo waay wax uu qabtay mala ninka loo geeyay madaxweynaha loo geeynaayna nin shan caleemood ah buu ahaa asaa waday cali baa la yiraahdaa aw aliyow ka salaame shan caleemood haddii ay noqotay maanta u deejeen oo Cusmaan Daalo sidaa wax isugu walaaqay waa wax kale aliyow gee berito dambana mad nuurow keerow aa geynaysa waa naqaanaa iska soo wada hawshaad Cusmaan Daalo waxaa walaaqaysa walaaq adna cadalo waxa ka keenaysa ka keen waryaada hadeeda waxba qaranay naga hor wareeg waxba qaban maysaane waxaad qabanaysaan ma jirto hadda ugu daran tahay haday tahay raggii shaqada doontay ee dawladda ka shaqeynaa inta waxa la yiri difaaca ugu wanaagsan waa weerar si raggaas u dhaliisha dhalinyarada kacdoonkan dhalinyarada socda ayna ugu biirin ba boosaskooda ku weerarteen oo wasiiradii u tagteen oo tiraan raggan booska ka saar rag anagana taabacsana keensanayna markaas ka kacleedin yiri warkiina wuxuu noqday ay maalin haduu yeeri wax dareena male mugta ilaa maalinkii waa bahal amu yimid oo ka qaylina lisdhay maayo ama tuu guriga soo galay warkiinu waa sidaas
shimbire oo heesaad wadaan rag baas idinku jiibinaya rag idinku jiibinaya horta waa mid waxa uu mudan yahay maanta in la geeyo isbitaal Xabeeb uu mudan yahay isbitaal Xabeeb hal la geeyo tol iyo qaraabo hadaan ninkaas isbitaal Xabeeb hal la geeyo Xabeeb inuu xanuunsanaa baan ogaa ilaahay caafiyo hadduu caafimaadayna ilaahay u ziyaado nin wax badan dalka taray waa dadka ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dadka nin wax badan taray waa maxaa soo haray raggan kala inay dadku ka garaad sareeyaan isu maleeya aad iyo aad u firfircoon oo leh raggaas waxay qabanayaan taageera meel walba la taagan ninkan waxbuu qabtay ninkan waxbuu yeelay wax uu qabtay ii sheeg markaa tiraanaan wuxuu kuu sheegahay bal maanta maxay sheegi doonaan ku hadli doonaan dadka maxaad ka gadi doontaan maxaa qorshahood wadaano dadka gadaysaan waxa ay siin mal sheekadiina way soo fashilantay ilaa villa Soomaaliya u socotay villa Soomaaliya albaabka ka gashay beenad wadaana naga dhaqaajiya leedin yiri ceeb intaas ka weyn oo maanta aqaadan lahaydeen miyaa jira ceeb wareelo ceeb qabuura ceebeed lama arag qabuura ceebeed lama arag wallahi ceeb idin ma karto maanta hadaad ceeb garanaysaan intaad aamustaan baad tira aad dhihi lahaydeen walaalayaal waan yar khaldannay deegaankii dadkiina haddaan dib ugu noqonaynaa hana laga raali ahaado ninbaa wuxuu wareegayaa cadalo iyo warsheeq iyo meesha la yiraahdo cali guduud iyo meelahaas nuur dugle iyo dhulkaas wareega dhulkaas dad baa iska leh walaalaheen uguma xumin inay xureystaan waa ku taageersannahay waan jecelnahay waana jeclaan lahayn inay horumar iyo barwaaqi i gaaraan laakiin dadkaasu ka dad iyo deegaan badan ilaahay ba ka deeqay maxaad ugu daba socotaa deegaan meeshii ahaa ma tagtid almeeno hiiraan aad sheegataa hiiraan baad ka soo jeedaa hiiraan dagaalaha ka socdo maalinna ma tagtay hal maalin ma tagtay war raggii dagaalamay dhiigooda ku bixinaya ma tiri warnimo yahow waa mahadsantihiin dhiiggiina lagu joogaa ilaahay ha idiin boogadhay intiinii dhaawacantay intiinii dhimatay ilaahay ha idiin naxariisto wada waa idin garab taagana wixii dowladda idinkaga maqan annagaa idinkeena maalinna ma dhahdeen ma idan dhihin laydinmana baahan alxamdulilah hiiraan waa taa maanta xura cali jaytaana loogu mahdina arrinkaas cali jayt ayaa ku mahadsan ninka ragga lama xaqiro waxqabadkiisa lama xaqiro cali jayta maanta aniga igu heeb maaha oo waa nin xawaadlaha ciduu lafa ka baryaaya ma jirto laakiin dhibka jiraa waxay tahay Soomaali ninkii wax gal ah oo wax qabta uma qiraan war ninka ragga lama xaqiro wallaahi oo billaahi oo tallaahi kun jeer buu idinka wanaagsan yahay waxaad qabateen iyo waxaad tarteen ma jirto maantana ceebtiina gidaar walba ku xariiqan dhag say u socotoon u xariiqeen u qorayn madaxtooyaday gashay berri baarlamaanka idin la imaan doontaa haddayda waxba iska qaban wallaahi baarlamaanka idin la soo gali doontaa taasi waa taa waxaan u soo daadegaa raggan Hirshabeelle jooga xildhibaanada iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeen horta nin wuu cusub yahay Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif nin aan si fiican u aqaan waayo halkaas idig waxba ka sheegi maayo waxaa soo haray Maxamed Cali Xuseen waxaa joogta Canab Ciise waxaa jooga Salaad Bakistaan iyo xildhibaankii dhinto weli aanan la bedelin ilaahay u naxariiste laakiin waxaa ii muuqata reer Hirshabeelle hadday yihiin xildhibaano iyo wasiiro in ayaga dhexdooda tafaraarug ka jiro walaalayaalow dowlad deegaan baad dadku matashaan dad baad matashaan oo deegaankan Hirshabeelle waxa darajada ku hesheen ama xildhibaan ku noqoto ama wasiir ku noqoto ama wasiir ku xigeen u noqotay waa dad iyo deegaan jira dadkii deegaanka mashaariicda Hirshabeelle ay bixisay maxaa ka qabateen ololaha jira maxaa ku darsateen waxba meel cidlaa taagantiin adinkuna muuqaalka hadda waad iga soo dhex gasheen muuqaalada soo socda ayaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimihiina oo tifaaf tiran arrimihiina wararkiina waxqabadkiina iyo waxqabad la'aantiina muuqaalka xiga waa marka labaad aan idinku ballaminayo muuqaalka xiga aan leeyahay laakiin marka soo socda ma noqon doonto inaan dhaho muuqaalka xiga idinkaga soo hadli doonaa waxa aad samaysaan iyo waxa aad ka gaabaysaan kulli waa diiwaanka igu jiraan waa ii diiwaan gashan yihiin buug dhana halkan ii yaallo dhalinyaradii baraarugtay ka dhiidhisay doqomadan wax matarayaasha ah
meesha soo dangiga leh ninka ugu sarreeya waa dufle miiskaasuu ku viisiteeyaa xilkii naftarkiisa viisita la taagan yahay gabadha la yidhaahdo farxiyo xabeeb iyadana nairobi iyo waxay u dhexaysaa xamar iyo qaybta dabdamiska gobolka banaadir halkaas ganacsatay noqotayba nairobi mombaaso ay bakhaaro ka furatay mombaaso ayay bakhaaro ka furatay wax ay soo kordhisay ma jirto laakiin wallaahi qofka lama xaqire inta kale way ka fiican tahay farxiyo maanta wixii loogu tago waa laga helaa qaraabada warku ma qarsoona qof walba wuxuu yahay diiwaanku ku yaallaa ma qarsoona wallaahi taariikha ma tiranto mana qarsoonto farxiyo waxba mashaariic dalkii deegaanka ay u qabaan laakiin dadkeedu ciddii wax ka doon tahay maya ma la soo hor istaagto laakiin ma waxaan isleenahay farxiyo cid wax ka doontay miyaa loo waayo far kaligeedna fool ma noqdo kaligeed wax ma qaban karto horta waa gabar waa sifadaasna way leedahay horta intaasaa ugu cimaamada iyada maxaa soo haray dufle biisitow ka badin layahay ismaan daalo asigana dalaalnimadii ayuu la dul tagay wasiiru dowlanimadii dalaal mooda soo dhoweyn ayuu ka bixi layahay mudane abukato maxamuud cabdullaahi axmed yuusuf abukato waa ku haystaa adiga si gaar ah baan ku haystaa waad igaga duwan tahay dadka kale sababtoo kuwaan kale ma muuqdaan adigu dig baa inta tiri deegaan kala aaday deegaan baan xoreyn inta tiri halkii lagaa raba inaad deegaanadaada u aado ayaa deegaan kala aaday waxaa dadka kale igaga duwan tahay waa taas maalinba meel baa taagan tahay maalin cadalaa taagan tahay maalin warshiiqaa taagan tahay maalin waxaa taagan tahay cali guduud maalin waxaa taagan tahay meesha la yidhaahdo dhowaan la xoreeyey maalin waxaa taagan tahay gaaleef maalinba meel baa taagan tahay hal maalinna maadan tagin deegaankay lagaa soo doortay baladweyna intaa tagtaa kasoo noqotaa 19 kilomitr 20 kilomitr buu u jiraa mushkuleedkay ku tagi kartaa iska daa wax kale nin noocaasaa tahay annagu idinkama xishoonayno dhaliishiina waa idin sheegnay waa idin sheegaynaa waana idin sheegi doonaa maalin iyo habeen sidaasaan idinkugu sheegaynaa usoo taaganahay dhaliishiina keliya bas inaan idin sheegaa usoo taaganahay ama u qaata feedback ha idin ahaato oo dad dhaliishii lagu dhaliilay wax ka fahmay oo wax ka bedela ha idin ahaato ama dad u arkay in xumaan ayaga gooni a lala raadsana u arka ha idin ahaato hadba waxaad u aragtaan waxay matalaysaa ama ay qiimaynaysaa garaadkiina halka uu joogo ragga idinka daba alalaasayana kolley maanta hadday warkii madaxweynaha dhegaystaan meelay idinkaga haraan way gaareen adduunyadu garaaf walba adduunyada meesha ugu sarraysa maximum pointiga markuu gaaro hoos usoo dhacaa hoos ayuu usoo dhacaa adduunyada boqortooyo walba meesha ugu sarraysa iyadana hadday gaarto way soo dhacdaa meeqa boqortooyaa soo jirtoo dhacday macaadalah adigoo shaksi ah oo boqortooyo matihid maxaa la yidhaahdaa empire weyn oo dunida matasha markaasaa waxaad leedahay rag yar inta soo dirto aad tiraha waxbaan qabtay dhaha baxa halkaas aada maalinkaas qadada aad ka bixisaa war annagu saasna laguma aamusiin karo rag sidaa haddii sidaana lagu aamusiinaa mar hore aamusi lahayd mar hore ayaan aamusi lahayd wallaahi waan soo taagnaani ceebtiinuna waan sheegi 5 sana idin sheegaa waan wadaa ilaa aan ka geeriyoodana waan wadaa waan sheegaa haddaan idin sheegaa cid aniga war aan ka dhagaysanaayo ma jirto qof ninkaan ha dhaliilan aan ka yeelaayo ma jirto ciddaa doontaa waa u tagi kartaa waa igu soo dacweyn kartaa warkaygu waa cad yahay cid aan ka dhagaysanayo ama aan ka yeelaayo ninkaan ha dhaliilin ma jirto keliya waxaan maqli karaa ninkaan xilkuuma haayo ama xilkii loo dhiibo uu ka soo baxay maxaa ku haysataa labadaas waa liiga garxilaa waa farahan ka qaada ma horey baan idiin dhaliili jira maya war haddaa dhaliisha adinkaa isu keenay magaca annaga noo dhiga magacaana dusha ku sidataana ama wax qabta bal arka markaas aan idiin dhaliilno intaa wixii ka sokeeyo waa inoo dhaliil iyo durbaan ka daba yeerin dam waa wadaynaa halkaanuu maray meeshaanuu ku kufay meeshaanuu ku dhiiqday maxaa la yidhaahdaa arrinkaanuu ka gaabiyey tanuu sameyn waaye waa sheegaynaa adna sidaada waxbaa qabanine hambalyo ii soo dhoweyn meelaha la taagnow waa daalo iyo ninka la yidhaahdo maxamuud abukaate labadiinaana saa idiin haystaa farxiyo xabeeb iyadu warkeedu waan ka haray duflow adigana viisatada la dul taagnow reer hirshabeellow waa idinku soo maqanahay
labada nin ee wasiirada wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka wasiirka caafimaadka wuu cusub yahay waxba ma dhahay maxamed cabdiraxmaan khaliif ninkaas nin odayga saaxiibka ah waa wuu cusub yahay heer wax laga sheega ma joogo laakiin ragga xildhibaanada ee dadkana sidaa u kala jafaya salaad bakistan warkaaga waa isoo gaari waa kugu soo socdaa dadka ha kala qayqaybin waxa aad waddo waa isoo gaareen mawduuc gooni ah iyo muuqaal gooni ah baad kaligaa kaa soo samayn doona hadduu ilaa yidhaahdo halkaas ayaan uga baxaa mawduuca haddii aad halkaa nala soo gaarto walaal waxaan kaa codsanayaa subscribe like iyo share waa ku mahadsantahay inaad halkaa nala soo gaarto dhiirigelin bay noo tahay kommentiyadaada iyo fikradaada inaad nala wadaagtid hadday tahay dhaliil annaga aadna dhaliilayso iyo haddii ay tahay dhaliisha ragga aan dhaliilayno sida aad u aragtid intaba waa ku mahadsan tahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu